ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiile ayaa sheegay inay maanta gacanta ku soo dhigeen eedaysane iyo gaarigii jiiray muwaadin aan ilaa hadda la aqoonsan oo muddo 3 maalmood ah la baarayay gaariga jiiray oo ay sheegeen inay maanta soo qabteen sida uu warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiile Cabdirashiid Cabdullaahi Garle oo halkani oo ah taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka kula hadlay warbaahinta ciidanku sidoo kale waxay sheegeen in hawlgalkani oo 3 maalmood u dambeeyay ay ka wadeen guud ahaan gobolka ay ku soo qabteen gaari noociisu yahay gaadiidka booyadaha ee biyaha u qaada magaalada Hargeysa kaasi oo habeen dhaweey toole ku jiiray dooxa u dhaxeeya Huluuq iyo degmada Arabsiyo muwaadin ilaa hadda aan la aqoonsan cidiisa isagoo sheegay in meedka muwaadinkaasi uu xilligan ku jiro talaagada isbitaalka guud ee magaalada Gabiile halka uu sheegay in eedaysanihii iyo gaarigii ay gacanta ku hayaan isla markaasina ay u gudbiyeen maxkamadda gobol degmada Gabiile maalinnimadii Jimcihii abaara 7:10 la way soo galeysa habeenkii Sabtidii waxa ka dhacay goobta loo yaqaano Arabsiyo iyo Huluuq meel u dhaxaysa shil baabuur oo keenay dhimasho markiiba ah inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun waanu ka hawlgalnay ciidanka nabadgelyada wadooyinku hawlgalkoodii caadiga ahaa annagoo ilaahay tala saaranayna lama aqoonsan meydka lamana aqoonsanin waxa jiiday nooca uu yahay iyo baabuurka haba yaraatee annagoo junti badan gelinay annagoo fulinaynaa ama wiirta taliyaha ciidanka booliiska Somalilan sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadi Janagale oo ujeedadeedu tahay ka nabadgelyo wadooyin ahaan in nabadgelyada wadooyinku ay sugaan socodka gaadiidka ilaaliyaana nabadgelyadooda alxamdulilaahi rabbil caalamiin 3 maalmood ayaanu baaris ku jirnay ilaahayna wuu nagu guuleeyey waxaan u soo helnay aanu gacanta ku soo dhignay baabuurkii booyada ahaa ee shilka lagu galay iyo eedaysanihii shilka geystay waxaan nasiib darraa habeennimadii Sabtidu soo galeysay markuu shilka galayba waxa uu tagay Hargeysa waxaana uu geliyey baabuurkii Geerish iyadoo lagaga shaqaynayay muddo 2 maalmood ah annagoo ay hawshayadu tahay baarista nabadgelyada wadooyinka ilaahayna tala saarannay aqoon iyo waayo aragnimana aan adeegsannay waxaanu gacanta ku soo dhignay eedaysanihii iyo booyadiiba gacanta ayaanu ku haynaa 23-kii bisha ayaanu dib u soo qabannay abaaro 4:00 galabnimo ilaahay baa mahadle dhinaca kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka laba xidigle Cabdirashiid Cabdullaahi Garle ayaa booyadlayaasha biyaha u qaada magaalada Hargeysa uga digay xawaaraha ay ku soo xaro u sheegay inay wax badan ka qaban doonaan haddii ay sharciga u hoggaansami waayaan sidoo hadalka u dhigay sida dhacday waayadan dambe waxaad arkaysaa caruur yaryar oo under age oo ku soconaya wadooyinka socod aad u dheer taasoo ay salbaaso sameynayaan oo ay ku dhaafayaan gaadiidka meelihii aan munaasibka ahayn meelihii goolada ahaa meelihii dalcada ahaa iyagoon aqoon iyo xirfadoona u lahayn wadista gaadiidka kuwaasoo booyaduhu intooda badan caadaystay socod aad u dheer oo keena dhimasho iyo dhaawac joogta markadka gobol ahaan aad eegto gobolka Gabiile shilalka ka dhaca intooda badan waxaa geysta booyadaha socodka dheeri waa madnuuc in gaadiidku ay isku dhaafaan meelaha aan munaasibka ahayn waxaana lagama maarmaana milkiilayaasha gaadiidka booyaduhu inay u dhiibtaan cid hanan karta mas-uuliyadda wadista gaadiidka waa inay ahaadaan kuwa ilaaliya nabadgelyadooda iyo nabadgelyada
بلشدا ودوي كلو ذاقية وحسن نصيب ترى إن وضياش قاديد كبوردو أي عاد يستن إن أي سميان رفسد يبوق مركي دنبية قلان كواسو أي دونيان إن آن لقبانين دنبية رياش قيستا سلالك قاديدك سلايوكالي إلا لما بقلو بوردود أي واحد كور أورس أوريين مقالة شمعالي حلقانو باريستي كتري وشيتا دودنا وحي وبالانيسا إني شرعي كاديتكا إينا بتقلية دي ودويكا أيوه كان سمي وايا كل كريدان كاديتكا يا باريستا أي بلوسكا نبتقلية دي ودويكو أي كتران وحن سيدوكا وحصانينا إن تدوينا شرفت له إيه ملقاها قبل كقبيلي كواسو آدنا ولا شقيا باريستنا نقل شقيا هوسن لفتي دنا وحوين نقل قرطي وانو ما هدنا قينا إلهي با ما هدلي إلهي با ما هدلي هوسي باريستي تينا هوسانا وانو كو قولي سنناي قاريقينا وان قاريقان بويدا وكانو قرب تاقنا هاي مرحوم كنتنا الله ونحرستو ولينا لما أقول سنين دعوين كا أم باشيلال كا كدرشا بويدها بيها إيه مجالد هرجيس إيه كقادة دقمة عربسيو أيا صون نغ نغدي سنة ددي وجود بيجي يدو إلا هذا أي سي سعودان شيلال كا يدي بتوين كا يك جيس سنة يان تيت كا أي مرة يان إسكو حدا هرجيس إيه عربسيو سكرية نو إبراهيم تلفيشن كسيبي قبل كجبيلي.